madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku soo sameeyey qaabka ay u socoto waddada Ceregaba, gaar ahaana jeedka isku xidhaan Eelafweyn iyo degmada Ceregaba, taasi oo ah 390 kiilomitir oo dhammaystiran. Karasharada madaxweynaha Soomaaliland booqday ayaa kalaa karasharka Kalsheekh iyo Kalmaan, taasoo lagu dhisay waddada ballaaran ee Ceregaba. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa madaxweynaha uga waramay halka ay waxu marayaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii waddadaasi Ceregaba loo dhammaystiri lahaa. Qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya mashruucaasi ballaadhan ee dhismaha waddada Ceregaba ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in waddadaasi ay sidii loogu talagalay u socoto. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Siilaye, intii uu ku guda jiray socdaalkaasi shaqo, gaar ahaana kormeerka waddada ballaadhan ee isku xidha Eelafweyn iyo weliba Ceregaba, waxa uu soo kormeeray goobo kale oo shaqadaas ay ka socotay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland Mudane Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay muhiimadda ay waddada Ceregaba leedahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa markii uu soo eegay karasharadaasi, waxa uu halkiisii ka sii anba qaaday safarkii isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ku jireen, kaasoo madaxweynaha Soomaaliland si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Yufle. Dadweynaha ku dhaqan degmada Yufle ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si kaliya laba oo diiran ugu qaabilay markii uu soo garay degmadaasi sacab, caleemo qoyan iyo calanka Soomaaliland. Intaasi kadib, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay xaflad soo dhaweyna oo loogu sameeyey degmada Yufle, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano, boqorro, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda degmadaasi, kuwaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahad celiyey mashaariicaha uu ka wado gobolka Saraaga. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka degmada Yufle ugu bushaareeyey in waddada Ceregaba ay ka go'an tahay sidii xukuumadda Soomaaliland ay u dhammaystiri lahayd. Mar labaad anigoo magaca afka dadweynaha reer Yufle ku hadlaya, waanu ka mahad celinaynaa horumarka taariikhiga. Waxa madaxweyne ay fareen dadka reer Yufle degmada, baahida keliya maanta taalla xagga biyaha inay tahay, riig bay codsanayaan. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa la hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Yufle. Dadweynaha reer Yufle, sharafta leh, aad iyo aad baad ku mahadinaynaa sida qiimaha noo soo dhaweysteen anigii waftigii la socdaba. Waxaan u maraynaa oo dalka u maraynaa inaan xogaal u noqonno, waxa dadku qabo aanu soo ogaano, aanu dhegaysanno waxa ay tirsanayaan iyo waxay nagu biirinayaan talo iyo ra'yiba. Aad baan idinku mahadinaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Yufle waa meel qibale, markii ugu horreysay ma aha, horaan u soo maray, dadkeeduna mar walba waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta iyo sharafta iyo qiimaha. Waxyaaba halka badana la taxay iyo baahiyaha jira wax la wada bixin kara ma wadaa kulligood, balse mar walba waxaanu diyaar u nahay, heeganna u nahay inaanu dalkayaga horumarintiisa waxa loola doortay weeye mas-uuliyaddii xil baa naga saaran. Waddada aanu maanta wadno ee Ceregaba dhiseynana iyadana waa hawl weyn oo fiican oo qaranka maanta u soo hoyatay weeye. Insha allahu tacaala ina uu guulaynaya dalka inaan isku xidhno, iyanaan ummadda isu keenno, iyanaan soo dhaweyno waajibka na saaran weeye. Marka aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida fiican ee qiimaha iyo qaadaale aad noo soo dhaweyseen.